waxaan ugu baaqaynaa taageerayaasha xisbiyada mucaaridka ah inay si ballaaran oo qorshaysan ugu diyaar garoobaan in dib loo bilaabi doono bannaanbaxyadii nabadeed ama mudaharaadadii silmiga ahaa ee aynu hore u hakinay, kuwaasoo ka qabsoomi doona dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Golayaasha qaranka, golaha guurtida iyo golaha wakiilada waa inay kula xisaabtamaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa xilgudasho la'aanta dastuuriga ah ee madaxweynuhu ku kacay, iyo dhibaatooyinka dalka ka dhacaya iyo duruufaha adag ee dalku ku sugan yahay. Golayaasha looma dooran inay daawadayaal noqdaan. Golayaasha waxaa shacabiga Soomaaliland ka sugayaan inay talada dalkan lagu badbaadin lahaa hoggaamiyaan. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha mucaaridka inay ka fogaadaan wax kasta oo nabadgelyada wax u dhimi kara markay u soo baxayaan mudaharaadyada silmiga ah. Sidoo kale, ciidamada nabadgelyada waxaan ugu baaqayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo karaamada muwaadiniinta bannaanbaxaya. Shacabigu waa kuwii aad ka dhalateen. Cidii shacabiga mudaharaadka silmiga u soo baxaya dhibaato u geysata, waxaan ugu ballan qaadaynaa in lala xisaabto. Soomaaliland ha noolaato! Soomaaliland ha noolaato! Allahu Akbar!